Shirka madaxda dowlad goboleedada dalka ayaa maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli ammaanka aad loo adkeeyay. Walaalow ay dowladda banaanka ka tahay, haddana madaxda dowlad goboleedada dalka ayaa shirkooda badiyay waxa ay la tigi doonaan. Waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka ayaa noqon doona ajanda ugu weyn ee miiska la soo saari doona shirka maanta ka furmaya Dhuusamareeb. Yaxye Maxmuud Maxamed ayaa faahfaahinaya. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir ay ku leeyihiin madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sida qorshe uu ahaa, shirka ayaa idan Khamiista uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, balse dib u dhiciisa waxaa lagu sheegay iyadoo wafuudda qaar ay xilli dambe oo Khamiista ay gaareen magaaladaas shalayna ay ahayd maalin nasiino oo Jimco ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaali Qorqoor ayaa la filayaa in maanta magaalada Dhuusamareeb uu ka furo shirka madaxda maamul goboleedyada. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, waxa uu sheegay in Galmudug ay ku oolan tahay sida ay iskugu soo dhaweyn lahayd dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Koorintaana shirka la soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa suurtagal ah in lagu casuumo dowladda federaalka si hadhow loogu soo wada saaro warmurtiyeed loo dhan yahay. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdikaali Qorqoor iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isha lagu wada hayaa, kuwaas oo noqon doona kuwa u kala dabqaad u sameeya maadaama labadoodaba lagu xagliyo in xiriir uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Doorashada ayaa ajendaha ugu weyn oo ay madaxda diiradda saari doonaan, walow xukuumadda iyo madaxtooyada Khamiista ay tilmaameen inay taageerayaan in waqtigeeda ay ku dhacdo doorashada. Dhanka kale, waxaa weli hakad ku jira isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada. Sidoo kalena waxaa weli xiran kontaroolada laga soo galo magaalada Dhuusamareeb oo aad arki karto inay ka soo gudbi karin wax gaadiid ah. Reer Dhuusamareeb ayaa si weyn maamulka Galmudug ugula shaqeynaya xaqiijinta amniga, sida ay dadku tabinayaan iyo in si nabadgelya ku qabsoomo shirkan ka furmaya xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Waad mahadsantahay Yaxye Maxmuud Maxamed. Muddo sanado kadib imtixaanka dugsiga dhexe ayaa dowladda Soomaaliya maanta waxay ka qaadaysaa ardayda fasalka 8-aad. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa iska kaashanaya xilli ay noqonayso ardayda fasalka 8-aad in markii ugu horreysay ee imtixaankan ka qaado dowladda dhexe. Bashiir Maxmuud Yuusuf. Maanta oo ah 11-ka bisha Julaayo, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya waxay bilaabaysaa qaadista imtixaanaadka fasalka 8-aad dugsiga dhexe oo wasaaradda u noqonaysa markii ugu horreysay imtixaankan ay qaado. Waqtiga loogu talagalay qaadista imtixaankan oo ahayd bishii May sanadkan, bartamihiisa ayaa dib u dhacday, waxaana baajiyay cudurka COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay wadamada caalamka, waxaana ka dhashay in la fasaxo goobaha waxbarasho si loo joojiyo isu imaatinka bulshada. Wasaaradda Waxbarashada ayaa goobo kala duwan waxay ugu talagashay imtixaankan in ardayda ay ku galaan. Taliska booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska booliska gobolka Banaadir, waxay shaaciyeen in 2,000 oo askari ay ilaala ahaan ugu talagaleen in ay ilaaliyaan goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo. Waa markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya gobolka Banaadir ka qaado imtixaanka ardayda dugsiga dhexe fasalka 8-aad, waxaana ay ka qaadi jirtay ama ka qaadi jiray imtixaanka ardaydaas daladaha waxbarasho ay hoostagaan iskuulada ay dhigtaan. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Baraaya qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa waxa uu ardayda u rajeeyey inay si wanaagsan u galaan imtixaanka islamarkaana guul ay ka gaaraan. Waxa uu ardayda ugu baaqay inay dhowraan shuruucda cusub ee ka dhalatay COVID-19 maadaama laga fogaanayo in cudurka guud ahaan caalamka uu ku faafo. Xukuumadda Soomaaliya waxay dhowr jeer sheegtay in imtixaanaadka la qaadayo laga fiirsan doono marka la eego in la dusiyo ama loo gudbiyo ardayda, waxaana dhowaan tiriska booliska Soomaaliyeed ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen goobo gaara oo ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu daabacayay bugaagta wasaaradda manhaj ahaan u diyaarisay, maadaama xuquuqda bugaagtaasi hal shirkad oo keliya ay xaq u leedahay tartanka ay gashan ku guuleysatay. Faahfaahino ayaa ka soo baxaysa iskahorimaad khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
waxay faafayeen dheeraad ay ka soo baxaysaa iskoorimaad xubaysan oo caweeskii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kaasoo dhimasho iyo dhaawac sababay. Iskoorimaadkan ayaa ka dambeeyay markii ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen rag ka ganacsanaya qamriga kuna sugnaa xaafadda Garsoor ee Gaalkacyo, kuwaas oo iska caabin kala hor yimid ciidamada. Wararka ayaa sheegaya in muddo kooban ay si xoog leh xaafadda Garsoor, gaar ahaan agagaarka hoteelka Cagaarweyne, ay ugu socotay rasaas ay labada dhinac isweydaarsanayeen, taas oo qalqal ku abuurtay dadka deegaanka. Ciidamada maamulka Puntland ayaa markii dambe u suurto gashay in ay cagta mariyaan goobtii ay ku sugnaayeen raggaasi, kuwa oo qaarkood gacanta lagu dhigay xabsigana loo taxaabay. Inta laga soo wariyay halkaas, iskoorimaadkaas waxaa ku dhintay laba ruux oo dhinacyadii dagaalamaya, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana suurtogal ah in khasaaraha intaasi ka bato. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa wax waraa ka soo saarin iskoorimaadkan hubaysan ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ay ka arrimaso. Iskoorimaadkan ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay tan iyo dabyaaqadii bishii May aysan ka dhicin fallidi ku ah amniga magaaladaasi. Warkaas waxay mustaqbal ayaad maqlaysaan. Qaraxyo kala duwan ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Kismaayo, xilli midka Kismaayo ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 8 ruux. Midka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dowladda ma aysan ka soo saarin wax war ah khasaaraha ka dhashay, balse waxa uu ahaa miino si weyn looga maqlay qaybaha kala duwan ee Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waayadii dambe qaraxyada bambooyinka ayaa aad ugu badnaa. Yaxye Maxmuud Maxmed. Qarax xoogan ayaa fiidnimadii xalay abaar 8 qadar 20 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika waxaa laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa waxa uu ka dhacay nawaaxiga iskuulka 20 Oktoobar ee ku yaal degmada Waabiri ee magaalada madaxda dalka. Ismaaciil Mukhtar Cumar afayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo Xuseen qaraxa uu ka dhashay miino dhulka lagu aaso ayaa tibaaxay inuusan geysan wax khasaara. Miino dhulka lagu aaso ayaa ku qaraxday dugsiga Fiita 1 Oktoobar degmada Waabiri, marka cidna waxba kuma aysan noqon. Sidaa daraaddeedna war ayuusan war u hayn qaraxa ayaa ka dhacay unbaa laga rabay, ayuu yiri afayeenka. Lama oga bartilmaameedka qaraxa, balse iskuulka Fiita 1 Oktoobar waxaa maamusha dowladda Soomaaliya. Ciidamada uu gaaray meesha waxay xireen waddada, dib ayayse u furaan isu socodka. Ma jirto koox ilaa iyo haatan dusha saaratay mas-uuliyadda falkaas, balse dhacdooyinka noocan ah waxaa lagaga bartay dagaalamayaasha Shabaab oo gacansaar la leh shabakad weynaha Alqaacida. Weerarkan ayaa ku soo agaagaya xilli lagu wado in 18-ka bishan Julaayo uu ka bilowdo dugsigaas imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda, waxaana iskuulkan uu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn ee imtixaanaadka lagu qaado. Muqdisho ayaa toddobaadyadii u dambeysay martigelinaysa qaraxyo noocan ah oo lagu beegsanaya saraakiishii ciidamada dowladda, balse khasaaraha soo gaaraya dad shacaba. Geesta kalena wararka naga soo gaaraya magaalo xeebeedka Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland waxay sheegayaan xalay halkaas uu ka dhacay qarax bam gacmeed ahaa. Sida mustaqbal ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka, bam gacmeedka ayaa lagu weeraray maqaayad ku taala Kismaayo. Goobta qaraxa lagu weeraray ayaa inta badan waxaa fadhiista ciidanka Jubbaland ee daraaweyshta iyo kuwa booliis ah oo gawaarida halkaas ku baara, waana mid lagu cabashaaxa goobtaas. Waana waxaa qaraxaas ku geeriyooday wiil yar oo 20 jir ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kalena inta la xaqiijiyo 8 ruux oo shacab ayaa ku dhaawacmay weerarkaas, kuwaas oo ku sugnaa maqaayadda bambada lagu tuuray. Ciidanka Jubbaland ayaa gaaray goobta weerar ka dhacay, waxaana ay bilaabeen howlgallo. Hay-adaha duulimaadyada ayaa khasaare xoogan kala kulmay duulimaadyadii xayirnaa, waxaana taasi ay keentay in xafiisyada ku shaqada leh qaarkood ay xirmaan. Duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee dalka ayaa xirnaa wixii ka dambeeyay bishii March oo kiisaska COVID-19 laga helay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xilligan oo keliya xafiisyada duulimaadyadu waxay ahaayeen xilliyada ay qabtaan shaqada ugu badan. Waa Maxamed Aweys Cali ayaa faahfaahinaya.
gudoomiyaha golaha midowga duulimaadyada Cali Axmed Faaraha oo wareysi siiyay Mustaqbal Radio ayaa waxa uu sheegay in xafiisyada duulimaadyada ee dalka ay khasaaro badan kala kulmeen xafiisyadooda. Waxa uu sheegay in lacag aad u badan ay luntay dowladana ay la wadaageen duulimaadyada bilaan oo kale oo xajka iyo cumrada, ayuu sheegay in khasaaraha ugu weyn ee ka soo gaareen xafiisyada duulimaadyada. Gudoomiye Cali Axmed Faarax ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ballanqaadyo ka heleen taasina ay sugayaan. Geesta kale waxa uu tilmaamay in xafiisyada qaarkood ay gabi ahaanba xirmeen sabab la xiriira lacag badani oo ka khasaartay. Waaye lacag aad u badanaa luntay guud ahaan lacagtaas dee waa la wadaagnay dowladda maadaama aan canshuur bixiyaal ahayn. Lacagtaas aad ay u badan tahay laanno xajka iyo cumrada iyo wax dhan laga shaqeyn jiray, dadkana u diyaar garoobeen qarashaad badan ay bixiyeen inay xajka iyo cumrada helaan, inay xilliga oo bilahan oo kale ah oo la shaqeysto oo bilaha seasonka lagu jiro waxaasoo dhan waa isku khasaareen. Marka lacag adiga 31 million ah intaan rajis garaynoon hubno ah travelka ah ka maqan iyo tourismka dad ka shaqeeya oo khasaare ay ku jiraan. Wallaahi ballanqaad dee ilaahay wax noo samayn kara, laakiin qofku markuu canshuur bixiyaa yahay waxaa laga rabaa dowladdu inay kabto. Marka dowladdan ka sugaynaa taas ayada codska nagan hor yaalla, dhammaan hay-adaha dowladda waa la wadaagay. Marka waa socotaa qaymintaas, waa run in kuwa badan ay ka baxeen suuqa. Xaqiiqa waa shirkado badan oo shaqeyn jiray, dhalinyaro badan oo ka shaqeyn jiray meeshan travelka iyo tourismka ama safarka dalxiiska waa meesha ugu badan oo dad dhalinyaro ay ka shaqeeyaan. Airboorada hadday tahay, hadday tahay bahalka la yiraahdo tigidhada, iyo hadday tahay dhammaantood waxaas ay ka shaqeeyaan, dee khasaare badana ka tim. Dhalinyaro badan oo awl shaqeysataana maanta shaqeysan. Waxaan ka rajeyn doonaa cid kasta oo wax ka qaban karta in dadkaas in loo soo kabo. Kuwa hadda joogaano aad kuma shaqeeya, laanno hadda duulimaadyada tigidhada ay ka shaqeeyaan meelo badan safaradii sidii hore maaha, adduunka waa cirin yahay. Gobolladana halkii maamul galada hal diyaarada aado maalinkii, marka waa wax seexo. Gudoomiyaha golaha midowga duulimaadyada Cali Axmed Faarax ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in xafiis ay ajaanib leeyihiin laga furay gudaha garoonka Aadan Cadde, taas oo uu sheegay in xadgudub ay ku tahay sharciga duulimaadyada. Shirkadda ajaanibka ayuu sheegay in duulimaadyo ay doonayso inay gudaha airboorka ay ka samayso iyada oo haysan shatiyada shaqada, digniin ayuuna taasi ka soo saaray. Arrintaas waa arrin jirta, weli baaritaankeedaa socda. Qof inta yimaada aan xafiis registration ah inuu diyaar inta iska soo kareysto charter fly hadana yiraahdo waxaan ku qaadaa dad Soomaali oo rakaab ah, waa arrintaas dhibkeeday leedahay. Welina way socotaa, laakiin cabashadaasna way jirtaa. Travelka iyo dhammaan duulimaadka Soomaaliya caqabad ku yahay. Waxaan rabnaa inaan statement gooni ka soo saarno oo aan la wadaagno in qof aan sharciyad u haysan oo inta diyaarad iska soo kareysto ajanabi haddana u yiraahdo waa ku shaqeysana asoo airline association kana aan ka diiwaan gashayn, travel association kana aan ka gashanayn, inuu yiraahdo waa arrin aan insha allahu aan baaritaan ku hayno, waana la wadaageyna. Facebookadan ku aragnay waa waxaan la yaabana, waxaan ku aragnay nowde waxaan wakiil ka nahay dowladdu noo xil saartay oo ay ogolaasho u haysanaa wixii travel ku saabsan safar iyo dalxiisa inaan dee anagana soo maraan. Nidaam aana jiro oo waxaan leenahay airline association ay leeyihin guddi, travelkun guddi uu leeyahay. Marka waxaan labadiiba ka rajis garaysnayn oo qof ah oo ajanabi inuu yahay aan qiyaasahay ayaa yidhi diyaarad awal oo dad ajanabiya keeni laheedoo noqon laheed oo rakaab ku qaadaa, marka waana caqabad weyn ku ah dadka Soomaaliyeed ku ah. Marka arrintaas waa arrin jirta waaye, baaritaanu ku hayna. Waxaan rabnaa inta maanta inaan insha allahu aan wax ka soo saari doono, weli cadeynteedaan raadinayna inay sax tahay. Lacag ay dadka qaadeen aan maqlay, rakaabay arruunayaan rakaab dee ogolaansho qofka waa inuu shatigo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir annaga iyo wax badan inuu qofku haystaa la rabaa, laakiin qof iska shaqeysanaya ma jiro. Duulimaadka ayaa ah midka ugu weyn ee adduunka uu khasaaro xoogan u geystay sababo la xiriira xanuunka COVID-19.